بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتهى بون إذن هانتين با داوضي الشقيمة عليه إميل كستاد كسو غنتيهين كسو دوادا برنامج كينا ديرد بلشدا وتطبعات كان إذن كيمان يمقال دا برعي حرطة قبل كاتوك دير برنامج كينا وحامات مرتكو كوسر حرير إسماعيل وكمي دا كوبيا لباتان هاوينا وستيدا مارج سند كني مدحويناها تموريدا سومالان وكروو قاضي درجوين كعيدا مدى قرنكا iyadu waxa ay ka mid tahay ciidamada booliska ee gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ee Kowsar ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee CBA ugu horeyn ee Kowsar waatuma bismillaahir rahmaanir rahiim ee ugu horeyn aad baan u mahadnaqayaa TV-ga codka bariga Afrika ama CBA ee Kowsar waxa weeye Kowsar Xariir Ismaaciil ku dhalatay Burco ku barbaartay dugsigii malacamadeedkii ilaa heer jaamacadeed kaga gaadhay magaalada Burco ee ugu horeyn Kowsar dadku markii hore ciidamada waxay ka aaminsan yihiin hawl aad u adag adigoo inana inaad ciidanka ka mid noqoto ciidamada booliska gobolka Togdheer ee iyo guud ahaanba Soomaaliland sadar rahta walaal ciidanka horta walaal markii bulshada la joogo ciidan waa laga baqaa laakiin markay noqoto ciidanku yaani dhexdooda wax cabsi ma taalo oo ciidanku waxay u shaqeeyaan waa dadkooda iyo dalkooda waxaan aaminsanahay ma jirto cabsi ama wax laga qabo ciidanka ciidanka inaad ka mid noqoto maxaa ku dhaliyay waxa ugu dhaliyay qof kasta muwaadin horta waajib qaran ba ayaa wadanka ka saaran waxaan ka mid ahay muwaadiniinta wadanka ku dhalatay calanka Soomaaliland koos dhalatay waajibka qaran muwaadiniinta ka saaran un qayb ka mid ah ayinbay ahayd inaan ayinbay ugu waajibaadka qaran ay saarnaa awgi ayaan uga mid noqday inaan ka mid noqdo ciidamada booliska ama ilaaliyayaasha nabadda dalka ciidamada waxaad sidataa darajooyin kala duwan bal dadkaan garanaynaya anigaba haddii aad u sharaxdo darajooyinkan aad sidato darajadan sidaa waa darajada sideedaad ee ciidamada marka laga soo bilaabo dable alifle laba alifle saddex alifle xarigle laba xarigle saddex xarigle xidigle anigu laba xidiglaana booliska booska ciidanka aad gashay ma tartan baad ku gashay maciid baad kula tartantay mise waad ku heshay darajadan aad siiso maanta ma intaan darajada gelin horta ciidan baa soo maray oo ciidan baan ahaa darajada ka hor darajada state march ee madaxweynaha Soomaaliland siiyay marka tartan kumaan gelin laakiin waxaan ahaa ka mid ah ciidan fursad u soo baxday oo wad markaa la qaatay dalka loo qaatay waxa jira ciidamo ilaa iyo 99kii waqtigii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliland aan weli darajo inaad haysato gaadhin markaad kuwaa dhex gasho maxaad dareentaa iyaguse maxay dareemaan maxaad dib ama dheef kala kulantaa wallahi walaal wax dib horta kalama kulmo darajadan waxay gaarsiiyeen waxay ahayd aqoonteyda marka kuwaas qayb ka mid ah waan ku wada jirnay ilaa Soomaaliland sagaashamaadkii ahaa wayna ka mid ahaayeen ciidanka darajadan la qaatay laakiin wax saameyn ama dhibaatoan kala kulmaa ma jirto waxa ka mid ahaayeen saraakiisha ciidamadan xagee baa tababar ku qaatay waxaan ku qaatay dugsiga mujaahid liixle ee dadkuna u yaqaanaan mandheera marka dhowaan madaxweynaha Soomaaliland isaguna waxa uu darajooyin kala duwan siiyey ciidamada militariga iyagu xagee ka soo baxeen ma kala iskuul baa tihiin ma isku meel baa wax ku dhigataan ciidamada militariga waa darar weyne cabdilaahi askar baa la dhahaa annaguna waxaan ahay dugsiga mandheera marka maxay kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin mandheera waa dugsi booliis dugsiga tababarka booliiska darar weynena waa dugsiga militariga wiilasha iyo hablaha inta badan qaadanaya ciidamada booliska wiilasha iyo habluhu markaa isku sibaa loo tababaraya isku sibay u helayaan xuquuq isku mida bay leeyihiin mise xuquuq kala jaada bay leeyihiin oo inantu way ka duwan tahay marka aan ay tababarka qaadanayso may kama duwanin isku meel baan ku tababaranaa isku macalimiin baana tababaraysay wax aan farqiyan oo dhexeeyan mida ma jirin ciidan ubaan wada ahayn Kowsar dadku inta badan wax isweydiinayaan mar hadday hablo yihiin oo caar yihiin inta badan ma habla tababaray mise rag baa tababaraya may macalimiin habla maanaan arag rag baana tababaray marka macalimiin ragaad aragto adigoo inana hoo guri jiray oo macare ma aragtay aan rag badan badee sideeba dareemaysa marka rag ay ku tababarayaan ee la simantay xuquuqda ninka ee isku sidii ninka loogula dhaqmayo maxaad dareemaysa walaal waa dhiirigelin mar oo markay noqoto in dumarku tababaraan waxa laga yaabaa inaad meelo badan aanay ku gaarsiinin laakiin markay rag noqoto waxyaabo badan oo aad ka gaabsanaysay baad gaadhaysaa
meel badanna way ku gaarsiinayaan oo rag oo kale yani ma la dhahayo waa dumar iyo waa rag lama kala dhahayo ciidan waa ciidan isku siba loo tababaray isku xuquuq bay leeyihiin laakiin waxaan ognahay hadii inaanay rag iyo dumarku aanay isku say dadku dhahaan inta badan isku awood ahayn oo isku karti ahayn haddana ay kala duwan yihiin oo ragu ninku inta badan uu dulqaadan karay oo wax badan oo aanay gabadhu dulqaadan karayn horta gabadh rag iyo dumar ilaahay baan siminba laakiin marka ciidan noqoto iyo tababar noqoto isku si baan u tababarana wax dhifran oo u dhexeeya ma jirto ha fikirkad fikirkii markii aad ciidanka gashay fikir baad aaminsanay markii aad ciidanka dhex tagteen waxa laga yaabaa inaad fikir aaminsan tahay labada fikir maxay kula duwan yihiin intee laga farqiya u dhexeeya maxaad markii horese aad aaminsanayd imkana aad aaminsantay labada fikir ee u dhexeeya bilow ilaa iyo dhammaad intaad ku dhex jirtay marka horta ciidanka dabada ka joogto waa run oo fikiro badan waad aaminsanaanaysa markaad gudaha joogtana sidaas lamabaad fikiro kale waa aaminsanaanaysa qofku markuu dabada ka joogo waxaa laga yaabaa ciidanka dadkeenu inay aaminsanyihiin ciidanku inaanay waxba waaba yeelin wax kasta cagta mariyaan laakiin markaad ciidankii dhex gashid waxaad aaminaysaa in hay-ad dowladnimo oo kala sarreeya oo ismaamul kala dambeyn ay ciidanka dhex taalo waana ciidanku howlgal aan lagu amrin aan iska geli markaa fikirka aada horeed ka haystay kan aad imaga haragtoyn buu marka markaa hore haddii in yar nagu noqoto mal halkaa maan yar fahmin haddii fikirkaad marka hore ka aaminsanayd ciidanka ciidanka waxaan ka aaminsanaa un horta ciidanka anigoo dhallinyaro baan galay oo welina dee dhallinyartii waan ahay laakiin waxaan ka aaminsanaa ciidanku waa kuwan badi markay ciidankii bulshadu badi iska hor imanaya waa kuwan badi ciidankii aada u hujuuma oo uga hor yimaada ay caqabado ciidanka kala kulmaan yacni markaa waxaan aaminsanaa ciidanku badi inay khaldan yihiin laakiin markan ciidankii noqday wax badan bay kala baxay marka waxaad lahayd asxaab intii aanad ciidanka ku jirin iyo hadda ood ciidanka ku jirtaba inta dadkuna inta badan waxay dhahaan ciidanka iyo dadweynuhu waa saaxiib marka dhinac laga eegana ciidanka iyo dadweynuhu saaxiib maaha dee saaxiibkaayo aad meel wada joogteen baad soo qabanaysaayo aad jeelka ku hubsanaysaa asxaabtaadi maxaad kala kulantaa asxaabtaydii marka aanan ciidanka ahayn aan lahaa weli waan leeyahay markaa haddii ba lagugu dhaho ayaan loo saaxiib ahayde soo qabo oo dee saaxiibtinimadii meeshu ka baxsaayo waxaan odhanayaa waa saaxiibadaa maahimka waa ciidan oo fikir baan kaa qaadanayaa aanan kii horan ka haystahayn meenay saaxiibadaa inta badan aanad kala kulmin may kalama kulmo horta dee markay noqoto waa waajib qaran dee lagugu amro ayaan la soo qabo ayaan le ma odhanay saaxiib baanahay laakiin waxaa laygu amray ayaan le inaan soo qabto waa soo qabanayaa laakiin saaxiibtinimadii miyaanay meesha ka baxay may kama baxayso waajib qaran baa fulinaya waa si wanaagsan in ciidanka la noqdaa wax fudud maaha mise waa wax fudud in ciidan la noqdaa way adagtahay oo shuruudo badan baa ayaa ku xidhaya laakiin waana mas-uuliyad adag baad qaadaysaa oo dad dal iyo dad iyo diinba waad ilaalinaysaa mas-uulla waa lagaaga dhigayaa intaana waxaa la doonayaa inaad ka soo baxdid mas-uuliyadooda markaa way adagtahay inaad ciidan noqoto oo waxaad leedahay waqtigii aan galay iyo maanta aan ciidanka ka mid aho oo aan sarkaal ahay labadaba aada baan u kala duwan oo kowsarna waa kowsartii hore kowsarna kowsar dambe aada iyo aada isku qofun baana xoys kamay kay bedel si wanaagsan dhacdooyin baa jira markii aad tagtay ama tababarka qaadanaysay aada la kulantay oo aada kaga yaabaya ama aada ku farxad geliya bal haddaad midya laba nooga sheegto horta waa run walaal tababarka markaan geliyay waxyaaba cusub waad ku arkaysaa marka horeba markaad deegaan cusub tegaysid waa lagama maarmaan inaad aragtid wax cusub waxaa igu cusub deegaanka igu cusub dugsiga tababarka igu cusub tababarka sarkaalnimo igu cusub doka marka wa deegaankii oo dhan baa kuu cusub oo inaad la qabsato dadku waxay isweydiinayaan kow saray cuntooyinka inta badan marka la tababaranaya la cuno maaha kuwii guriga iyo aada bay u kala duwan yihiin maxaad noogu sheegi kartaa iyaga midya laba cuntooyinku waa cuntooyinkiin laakiin qaabka imiko kale guri markaan joogno dee cuntada waa la soo diyaarinayaa laakiin askari markaa tahay cuntada ka yuubaad u gelaysa jibcadaadi iyo ama bireedhkaaga iyo koobkaaga adigu sideed kusoo ridanaysa waa soo qaadanaysa marka waxa la odhan karaa waa edaab baad qaadatay oo qofku ka edaab wanaagsan yahay markuu askariga yahay iyo markuu shacabka yahay uu ka edaab wanaag yahay qofka shacabka way habluhiinay inta badan ciidanka galaan ma fududa waa khasaaray dadka inta badan ka aaminsan yihiin waa hablaha somalilan ee
aan ciidamada fikriga khaldan ka aaminsan maxaad ku oranayd? Horta ciidan fikir inuu ka aaminsanaado khaldan isagoon qof ku dhex jirin ma wanaagsana. Inaan habluhu ciidan noqdaana wax culus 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 maaha, kolba laakiin waa sidaad ka dhigato. Anigu askari waan ahaa, muddo sanado badanna waan ahaa, wax dhibaato aan kala kulmay ma jirto. Imisa hablood baad kaga baxdeen ciidamada sideedii maarj ee uu darajooyinka madaxweynuhu kordhiyey? Waxaan kaga baxnay 21 hablood oo 3 ciidanka kala tirsan, ciidamada badda ama mareeniska, ciidanka immigrationka ama socdaalka, iyo ciidanka booliska. Burco ahaan hablo intee leeg baa tirin, maadaama reer burco ayna ku nahay, burco hablo intee leeg baa ka mid ahaa hablo aqlan jabiniyey ama darajada loo dilaaciyey? Magaalada burco anigu Madobar ka socday. Marka waxay ka dhigan tahay habluhu inta badan way ka baqaan ciidamada ee burco? Booska hablaha burco way ugu banaana. Kaligii baa ku socday. Hablaha inta badan fikirka khaldan ka aaminsan ee burco aan gelin ama kugu cidliyey meesha, maxaad fariinkan uga dirilee? Adoo ka fahmay? Soo dhawaada baa lahay ciidamada. Marka way intee imisa bilood baad dhiganaysay tababarkan ciidamada? Tababarku wuxuu bilaabmay bishii 8-aad 2020, wuxuuna dhammaaday Maarj 2020. tababar ciidanada qaadato waxaa ka horeysa inaad askari ciidan noqoto oo lagu qarameeyo, waayo adigoo shacaba tababar ma qaadan kartid. Qofka shacabka waa inu marka koowaad ciidamada la qoro, marka labaad uu tababar qaato. Marka koowaad ciidanka saa u soo galo maxaan qaadanaya ama qof u qaadanaya? Marka koowaad ciidanka soo galo maxaa tallaabo koowaad la qaadaya? Askarigu waa inu horta marka hore muwaadin noqdaa, marka dambena shuruudaha marka qaranku soo dejiyo waa inuu buuxiyaa. Oo ay ka mid tahay? Oo ay ka mid yihiin oo kale in muwaadin noqdo, inuu marba si shuruudaha ciidannimo lagu qaadanayo waxaa. Laakiin qodobka koowaad waa in qofku muwaadin Soomaaliland yahay. Waa si wanaagsan. Adigu Kowsar ahaan abe iyo hooyo iyo ehelku inta badan ma ahayn ciidan, sidaan warka xogta ku helay. Adigunbaa ciidanka doortay, maxaa fikir la odhan karaa wixi ka duwanaatay ikra Kowsaro ka beedhsiiyey faamiliga intii kale? Waa su-aasha badi aan bulshada igaga yimaada markaan meel isugu nimaadno, yidhaahdaan yacni qof dhallinyaro baa tahay, maxaa kugu kalifay inaad noqotid ciidanka? Ma aaba ah mise hooya ciidana? Horta midna maaha aabihi hooyo, midna boolis ma ciidamanka booliska maaha. Haddana fursad ciidan ay soo baxday ayuunbaan galay. Way Kowsaray, markii darajada la siinayey darajadan sarkaal ee laba xidiglaha, maxaa lagugu soo xushay? Waxaa laygu xushay horta ciidanka booliska gobolkan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaro loo qaatay ciidanka dhexdooda laga ururiyey oo lagu ururiyey heer jaamacadeed. Markaa jaamacaddaadii baad markaad jaamacaddii kala baxday ayaa ku saamaxday inaad? Ayaa ii saamaxday inaan heerkan soo gaadho, maanta darajadan garbahayga suran qaato. Kaan isagu jaamacadba ka baxayna dugsi sare ka baxay isaga muxuu ama dugsi eed ama class 8 kaga baxay ciidanka ku jira? Markan ciidan karta dugsi sare lama qaadanayn, heer jaamacadeedun baa la qaadanayay. Markaa jaamacadun bay ahayd, dugsi sare ma ahayn. Markaa iskuulladii dugsigii sarena waa la qaadanayay iyaga? Way gaadhi kartaa. Way waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii Kowsaray, ciidan waxaad ka mid tahay ciidanka qaranka, ciidamada qarankuna maalmahaas kasimo sii koraya. Shacabka Soomaaliland ama wadadka aan ciidamada iyagu inay faa'iido badan leeyihiin aan ogeyn, maxaad fariinta u halkan uga dirisaa ay noqonaysa? Horta badi waa arrin ciidanku way sii kordhiyaan marba marka dambeysa, saas ilaagunba shacabkuna u kordhiyaan. Ciidan waxaa lagu yahayna waa shacab, shacabkuna waxay nabadda iyo xasiloonida ay ugu nool yihiin Ilaahay ka sikow sabab ah ciidamada. Markaa waxaan aaminsanahay in shacabkoo la shaqeeya ciidanka ayay nabaddu inoo buuxsamaysaa. Ciidankoo la shaqeeya shacabka ama ilaaliyana waxa ay gaadhaysaa inay ciidanku gaadhaan yoolkoodii iyo wax kastoo ay rabaan markaa inay gaadhaan, ay helaan xogoo kalaa ama howlgaloo kalaa oo ay shacabka gudahooda ka raadinayaan. Way shakhsiyad ahaan Kowsar ahaan marka laga yimaado inaad ciidankii iyo gobolkii Soomaaliland guud aad u shaqeynayso, maxaa faa'iido ah aad ciidanka ciidamada ka dhaxshay? Walaal khibrad baan ka dhaxlay, dadkaygii baan bartay, bulshadaydii baan kala bartay. Intii wanaagsanayd ee wanaagga ka shaqeynaysay, intii xumaanta ka shaqeynaysay, intii rabshadaha ka shaqeynaysay, intaba waan kala bartay. Dadku inta badan waxay dhahaan qofka hadduu tababar qaato
وكدوي يقف كان توبر قاضن أو خام رديري هاي معناها وما عيله أو فكرة ذا بيدوت كامسين حا كتيرة دورت عمر ديران يعني مش هيك إنه إله بيكو حرنته إنه عمر ديراني إنه عمر جابنا مركب واحد حنا مسين هاي توبر كان يعني وخف رد يفائده أنا بشدة دي يعيدا كي يكون صار دحين هذا مركا مشيران يا فضيت يو إن هذا إكسس هالشيء إن هذا ضدك كلك فرانتو حس مشيران ما يويشيران وتوبر وحنو قال إن إكسس أنت هو مسمين مشيران مركا ويشيران قبل قبدي وحن كشرنا برنامج كا يكونتي حاط فرين ودرسا حبلها تمريت الصومالي لان كوبا كوبا كتب دير فرين تاو دم بيسا ودرسا محاين قنسا أرتا هولو فبدي عيدما دو كويريهين مركا طلقو يدين بهين يبان لاي دا عيدا نقط ولبا يدين كوان اوقو اينا شقاد عيدا نمو وحبرشادي يعان كبو وايو يبكو وحالا قاري هاركي وحب عيدان كوح برشة الوقي ميني ويجبتي وقت يعني أقوم له إيه جين عيدان كا لكن إمك أقوم بالوقي ميني أقوم بالوقي كلا دلحسينا يا لكن وحنا مسينا هيون إن يبوس كودن سبب حيان أنا تودي وح برشة يهيرك كود كل دوين النولات أنا كجابين رب رعو أنا رب أنا إنت هم كسول لك هذاي وح كبير برضو كمان أنا رك لكن رب رعو ديرينو إنت ديرين أنت مبلل هذا هو كبير إنت أصلا دوا وودلاش وح كده شيء أنا ماهر حربانيين وين حسك كين كيني أنا؟ وإيه إذا ماذا ترينك ساق هذا لفتر كود بلشة ذا يجو عن أنت بدن عم رولس كيس حرام مود السحر المرين بي أنت بدن أي نين تقال تقال ما نعم درب حلا دعان أما قفكي ولا ده سيد عسكر تؤدب تي قفك عسكري أو الله يجو عن لهم بيتك ما متى مدت كده هذا يعرف تمارة تطلب ولا الواح لي هذي كرتنا عيدا كده حزاء كرتنا كل يدات كان شقينا ودكيني موحش شيء أو مش قاين إنه مركب حنا عمسينا هين شعب كين إنه ولد قنا عيدان هان عن ولد قنا سيدي جوانا السنة وركت شعب هي سيدك خلدن قبتيت كصحن برتيس كودي سنة واحد بعتها جرسين واحد كده عايزين شعب كي يضط كيس كسود عيدان كي شعب كيس كسود وعدان كدي بأيس كاشدان مركب سباهر ومر عيدان يو نبدو يعني يول كل جاري دلهان يعيدان ها بيسميس بس فرينت هذا أضم بس كان خدر سامي المدحويني قرن كسو tareecadu waxaan xasaaga u dirsay dhamaan baciidamada kala duwan ee qaranka horta ilaa halka soo gaaro darajadan madaxweynaha ayaa soo baha madaxweyne Muuse Biixi aad baad u mahadsantay madaxweyne baan leeyahay mar labaad taliyaha ciidanka booliska taliye maxamed aadan saqadhi wad mahadsantay baan tala leeyahay taliye sabab ay u hayeen intaas baa inaan halkan aniga iyo saraakiil badan oo soo baxday baa inaan halkan soo gaarno intaas oo lagu sii dhawaado insha Allah aad iyo aad ma santay ka wasar daawadayaal inta waxaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena diirada bulshada oo todobaadkan idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer barnaamijkan maanta uu ka duwan yahay barnaamijyada hore oo waxa marti ku ahayd mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ee Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer ee ka wasar Xariir Ismaaciil tan iyo intan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan waxaan kaga tageynaa nabadgelyo